كلنتو ولا صاحب يا الميلو البا توغتان هلكا نغا داوناسان وا شبكه دميسان كوسو دوادا ودا شكي سيجار اه وان لا يلان دونو بايلوت جه بايلوت سودو ددكو انت بدن waxay ku yaqaaneen بايلوت جه سن هدا كوغو ياريبا مغاغا عادي او ما احمد هورت ميدكود ما سنتهي اي عسنتي مانتا انت حكتو سدا شكتي بايلوت جه ددك اي قانا لكن مغا نانيستيدا وا جه لكن مرة هذا صحراء وعلى عمر جوس جوس وأنا ناس مرة أنا لسه أوجع وعي تذكر أنت بدن صحبت هذا دهون إذا أكله صح أنت ورئيسك السعودي يعني وقولي دوبا وحن السويديني جح مرة أنا ناس تلا أركوي مرة لا أركوي إن جح اسمه لها سيد كنت من ناس سؤال في عمر وحن كنت مع دي markii aan yaraa oo jaamacadda iyo high school aan dhiganay ordaaba ahay oo ordi jiray markaa saada caato oo aha marka ilmi aan la ordi jiray kubadii waxa la dheeldheeli jiray waxa ay bixiyeen jeex waxaan ka wadaan qof jeexiisa tahay sidii uu kugu raacay sidii uu magaca ugu raacay ilaa hadana waa hari laayay waa dhilayay meel ku harama jirtay meel ku harama jirtay baaladkii la hore looga daray waa wali jeexiya socda baalad jeex saasad lagu yiqaan sax waxa diga warantay yarantaadii bal iga sheekay halkaad ku soo barbaartay ku dhalatay ila intii aad waxbarashadaadii horta yaranteedii niyo aniga waxaan ku dhashay xamar laakiin dagaaladii markay dhaceen saaid baa u yaraa Kenya iyo meelahaas qaxootiyasha iska galnay ka bacdi marba waxaan tagay dhinacaas iyo Shilaabo meelahaas xoogaa joogay ka bacdina hadana qaxootiyashaan ku laad anoo yarba aduun dhoofay dhowri tan jirana oo ahaan dhoofay ka bacdina markii meelahaas tagay ba iskuul iyo waxaas ka galay oo weligeeba dib dalka uguma soo laabaninba way markaa aad yarayd maxaa jecel inaad barato mobilnimadan waxyaabo kale niyo baaladnimo weligaa horta iguma soo dhicin waxa u malaynayaa wixii igu soo dhawaa waxay ahayd aan rabay inaan noqdo lawyer ka bacdi laakiin lawyernimadina waa nacay iskuulka waan bilaabay ayadoo dhexda ii maraysaan nacay oo aan duulinimada ku bedeshay way marka duulinimada maxaa kugu dhaliyaan inaad barato والله إلا هاد قرن ما إن هذا رو هذا هذا كنا حجرو ما صرخت أنا باش كنا حجرو ما أركي وي سووا ترى هم لين أنا وحي أهيد مر كان فير فيري أنا تبع عدى دواقة أنا مئة هي قف أو جعل وحب بدل إن لاش يك شيء جو كلهم وحي شقذ اللي يدي بو ليجت تكان جعلها مر كش قوين كساس مر كان فيري شقذ أوكو بدو بايلد نمادا هذا بايلد نمادا وكله تلفن كي كان فيريني ربار بان تجي diyaarad 2.3 milyan oo dollar laga daayo baan dhaxgali dad 2.3 qof baan ka xayni meel kale aan geeyni gaari baa qaado hoteelkaygu geeyni manager iyo qof kale asla hadlayna ma jirto ana ismaamulay ana ismaamulay soo freedom kaasan u rabo inta badan xurriyadas ay baa u rabo shaqada soo saasa dhigi kartaa shaqada waxa sa koow waxyaalaha igu dhaliyay kamid ahayd laakiin markii aan yaraa ma dhigi karin baalada rabo inaan noqdo laakiin marka la baranayo ma hawl yar ha ma hawl yar runtii waan qarash badan taasaa baliga horan dacwadii ka qabsaday markaa wuxuu ugu badnaa waxa ahayd qarashka saaid u qarash badan tahay hadda dalka mareykanka oo ku bartay waxyaalo badan baran karta oo dawladda ka bixinaysa ama deymo lagu siinayaa baaladnimada kuma jirto baaladnimada waa ina jeebka ay ka dhiibata xirfada dhocaasa laakiin kasoo qaada dhaqtar rabta hadda maanta ina baratay dhaqtarku rabaa ahaada mareykanka ama dawladda ka bixini ama deymo qaadan karta laakiin baaladnimada saas ma aha marka anoo shaqeynayo oo shaqo kale wato ba baaladnimadina bartay oo saasa marka laysinada ku qaatay adaa iska bixinay qarash ana ayriski bixinay ha kulayna hadee waalidkeena way caawinayeen wixii ugu caqabadii ugu weynayd ee ka qabsatay inta waxbarashada ku jirtay ha balayor ma xusuusad waxaan dhihi lahaa qarashka uu saaid u qarash badan tahay qodobka sababba ha saaid u qarash badan tahay sababtan wax markii aad baranaysid oo lacagta jeebkaaga ay ka baxayso oo iska baxayso marmar shaki ku galaya waxaan faa'iido ma leedahay mise ma lahan marmar adiga leedahay maalin maalina iska shakinaysa laakiin niyo maalintii aan bilaabay dowlitaanka wax saaid baa uga hela soo wax qarash ay iga raacaan riskiga ay rabtaa ahaato inaan dhameeyo bagantay wixii ka bagad ha wax kasto iga hor imaada ha marka saasa iga ahayd waay waxa iga horantaa waad baratay saan markii aad duulimaad ka bilaabaysay bal waxa soo dhex gashay tiim aan shaqadaadii hore ahaa waa runta hawlo cusub mas'uuliyad weyn baad qaaday waa sax bal iyada iyo laftigeeda bal ka war horta markii shaqada duulitaanka shaqadii ku horeysay shaqada dawladda ahayd dawladda Mareykanka u shaqeynayay ka bacda duulitaanka markii aan soo galay saaid uga duwan tahay koo waxa ka mid ah
shaqada dawladda oo kale waa shaqo iska degan waa shaqo waqti waxa lagu leeyahay waqtigaaga qaado waxba ha is dhaqdhaqsiinin waxa rabti samayso laakiin marka shaqadaan oo kale imaado waa shaqo loo baahayahay dad dad badan baa wada oo masuul ka tahay qof kasta marka flight connection uu leeyahay waa on time waxyaalahaas oo kale marka xoogaa shaqada sida ay u socotay unbaa dhinacaas uga duwanayd tan kalena haddii safar badan awl kor ma safri jirin ayad gali ha aad baa u safraysa mararka koobaad bishii dhan waxa laga yaabaa saddex ama afar maalmoodba inaan gurigayga ku hooydo inta kale un ama waddan kale ama magaalo kale aan joogo safarkii kugu dheeraad gashay kii ugu dheeraa oo aan galo horta dhowr xabay ahaayeen midna wuxuu ahaa maraykanka new york ilaa iyo dubai laakiin midka ani ahaanteyda igu dheeraa wuxuu ahaa new york iyo hawaii hawaii inkastoo ay maraykanka tahay dabayl baa jirtay maalintaas laba ama saddex iyo toban saac usii soconna flightkaas laba iyo toban ilaa iyo saddex iyo toban saacadood u qaata kaasaa igu dheeraa waxaad hore u sheegtay inaad bayloodnimada ka sugow inaad wada tahay inaad dadkana bartid iyada laftigeed waa xirfad gooni ah soo maa ha xirfad gooni ah waaye markii aan bartay experience yaa lagaa rabaa ama khibrad intii dad lagu dhiibin aniga marka laba laysin oo kalean sii qaatay si aan dadka u baro soo muddo laba sano ah baan dad full time camal u baraayo dad ardayda ilaa hadda laysinadeyda waan haystaa oon dadka ku bari jiray laakiin ma isticmaali marmar inaan qof iska qaado ma ahe sida arkaysa o kale cabdisalaan herri oo kale hor iraaca ma ahe mar cabdisalaan kaaso kale inaan kaxeeyo ma ahe badanaa dadka hadda ma bari kali un caadi shaqo caadi oo dadka la qaado unbaan sameeya marka imisoo laysin baad hadda haysataa markii laysinadii oo ratingka lagu daro kow iyo toban xabaa haystaa kulligood markaa ma waditaan marka waxbarashada laga reebo inta kale waditaan waa waditaan midba diyaarad soo diyaarad kasta oo aad baranaysid waxaa u baahan tahay waxa la dhaho ratin ama adi laysin cusub oo uu kii hore ka duwanaa marka hadda laysinadeeda waxay ii ogolaanayaan adi kow iyo tobankaas wax oo ku jirto laba ka mid ah dadka baritaanka sida kasoo qaado kale baritaanki baa kale ah baritaanka wuxuu yahay mid maalinti oo visual aid ahaan oo banaanka markaa arkaysid midna waa instrumenti instrumentiga waa hameenkii ama markaad daruuraha ku dhex jirtid laysin aa u baahan tahay daruuraha markaa ku dhex jirtid kugaara oo ku gaara si aad dadka daruuraha si ay diyaaradda u wadaan u bartid marka ninkaa dee bahasha haysan ma dhex marin karo daruuradii may waaba dhimanba way ku dilaysaa meelaha ugu qatarsan ay ku jirtaa oo hadda bailadyada maraykanka oo kale dadka baranayaan waxyaalaha ugu badan oo dilo waxaa ka mid ah qof aana laysin u haysan oo diyaarad daruuraha dhexgeliya sababto daruuraha markaad dhexgelisid kor iyo hoos ma kala garan kartid waa wada mugdi soo qofka intuu wareero asagii aa laga yaabaa inuu diyaaradda dhulka ku dhufto intuu wareero dartiisa soo badanaa waa very dangerous qof aan laysinka haysan marka diyaarad baratid laysanadii kale dhoon lagu siiyo haddii laysinkaa lagaa ilaawo oo diyaarad lagu dhiibo oo dabeetana ad hawadii gelisid oo daruur kaasoo horbaxay maxaad samaynaysa mise marka hore sii ogaanaysa marka hore sii ogaanaysaa markuu kambaniga shaqo ku siinayo ama lagu hayr garaynayo waxyaalaha ugu koowaada fiirinayaan waxaa waaye laysinadaadaba soo marna maba dhacaysaba laysin aadan u haysanin in shaqadeeda lagu siiyo su-aashii hadda aan ku noqday waxaa jirta inta badan social media waxaa laga arkaa dad asxaaba dhalinyaro ah cabdisalaan oo kale wariya dadka celebrityga mararka qaar diyaarada khaasa ku qaadaya hawada laftigeeda ku baraya marka taasoo kale miyaanay shaqadaada waxu dhimi karin mise waa loo ogoliyay waa su-aal fiican waxba uma dhimi karto qof hal sano jiro iyo qof boqol sano jiro diyaarad ani waa u dhiibi karaa micnaha ugu weynna waxaa waaye sababtoo ah sidaa marka horeba ka dhawaajiyey laysin baa ani hays oo laysinna waxaan haystaa dadka lagu baro soo qof aan bari karo waa u dhiibi karaa oo diyaaraddii waan dhihi karaa saan iyo saan samee midda kaleo xigto diyaaradaha dadka lagu baro laba isteerin bay leeyihiin soo qofka aan baraya hadda kasoo qaadan karo anigi adaaba israacnay wax kasta oo aad samayso diyaaradda ku samaysid oo aanan ka celin karin ma jirto sababto ilaa wixii macalinaa soo ahaa boqolaal qofa soo arkay wax qaldayso soo ma ku dhahayo wax kasta oo la arko waan soo arkay laakiin waa ku waa un fahmayaa sida qofkii looga qabto ama marka horetaba aada uga taxadirtid marka diyaaradaha rakaabka ah iyo kuwan kale waa kala duwan yihiin kuwan yaryar ha wayna kala duwan yihiin mana kala duwana waa isla diyaaraddii laakiin kasoo qaadoo kale kuwan yaryariiska ah xawaariga xawrahay ku socdaan ama smiidkay ku socdaan oo kale waa boqol waa 100 knots ama waa boqol iyo toban mile oo kale iska dheh bay ku socdaan meelaha diyaaradaha waaweyn afar boqol shan boqol oo mile ku socdaan soo waa isla meeshii qaabkii loo wadaayo diyaaraddii keli un wixii aad samaynaysay waxyaalo badan aad samaynaysaa markaad diyaaraddii kicisid
وأنا أخصص السميسة أو مسكح هذا ديار قطها لكن ديار دي أصل ديار دي أون عادي يعني واحد شفت أنت بدن مركا قفوا دي حرفة برتو صح أنت بدن وحلاصة مية قار حفل دار لصة مية قار وحلاصة مية إن كيك بالوتش راح مركا واحد أركي دور مر ضد بايلوتس كبرتهي أو قار بيولوجش مية وتكهل ليش أو كذا عشان كبي حنيسو بل يجور نيجا مح لوجتشي ده رمها نوع عصي سدي بقرة كلا عن وارتا وارتا دور وحلاصة مية بدأ أشيك تتاسع كميدة قف كمركو ليس إني ما دبرت أما فرست السولو فرست السولو وحال ده عشرة أو كوبادو دن مرك كوبادو أو كوبادو دن أنا كل صعدة أنا كبرايا مال مال ما كميدة بمركي أن كو كل صانة إنا ديار ده كعن كرتيد وسود جين كرتيد بنكو دي بديار ده كوري أركع سود جي سولا ده كل جاي ودي مرك أساس ميسيد وسولا بتيد دت كي قويس كأو كلا أصحاب تاع الجوكتو marka dad wadamada kala duwan soo wadamada dad aan isku shubaan dadna laakiin aniga aanaha maana sameyn aniga bidaan sameeyo waxa ahayd een fanaanad barka qabta ama shaati dhabarka dhana laga goynaya way macnaheeda marka waxay tahay markii koobaad oo diyaaradda aad baranaysid qofka macallinka ku ah ilaan diyaaradda een headphone badan marka qabtid iyo waa saaid qeyladeeda u dheertahay soo marmar waxa la yaba in shaati inta lagu dhigo saan lagu jiiday macnaheeda waxay tahay ama diyaaradda qabo oo dhulka kaaga dhicin ama diyaaradda kici soo maantaran marka wax lagu sheegay inta dhag laga siinay si attention kaaga loo helo markii fara isma maqlay leedahay isma maqlay saad isma maqlo soo markii laga jaro macnaheedu waxay tahay looma baahna in lagu la hadlo mar dambe meel meel uu qabtay maashi jiid jiray wana wata waa la jaro markii diyaaradda wax baratay waa saas waa taas intii aad dulisay jeexo maxaa kugu yaabnaa dulimaad ka sameeyay kuwan private ka ah shirkadaha u shaqeynaysay waxa soo ee neew mid igu yaabka badnayd waxaan dhihi lahaa hadda dadka badanaa ama social media ama diyaaradaha markay weydiiyaan waxay ka hadlaan badanaa international pilot ma tahay waxyaalahaas ay weydiiyaan laakiin mid aan soo ogaadaa waxay tahay shaqada international pilot sideeda pilot nimo markay imaado shaqooyinka waxay ugu jirtaa oo ugu hooseeyso oo pilotyada rabin inay sameeyaan ana waa soo sameeyay laakiin isla markiina iska bedela marka sababtana waxay tahay qofka bil aadana markuu yahay in ahmiin si xanaan loogu noolo tala galay maalintiin inaan shaqeysano laakiin dadka international sameeyay ahmiinki dhanba masaxdan marka mid ugu dareed waxaa waaye hal sano camal baa international ka waday halkaas sano labadan ciro arkiisid meeshaas iga soo baxda marka badanaa dadka international bay ku weydiinaa international pilot ma tahay ama waxyaalahaas laakiin pilotnimada saas ma pilotnimada waxaa waaye inaad ku shaqeysatid oo hadhoon agurigaaga u hooyin kartid waqti fiican waa balkaas aan doonayo su'aalka weydiiyey dadka qaar bay weydiiyey dadkan bayloodida intaa waa qowd diyaarada saaran oo sax umar ba wadanka degay magaalada ka degay hotel u hooyinaya oo sax qaar guriye lahayn ma jira horta way dhacday anaa arkayba kuwa badan baa jira guriye lahayn sababtana waxay tahay waxaa laga yaabaa qofkii bishii markay soo dambari tahay 20 kamid ah inuu shaqeynayo 10 maalmoodna inuu fasax yahay 10 maalmood fasax yahay waxaa laga yaabaa inay meesha intay guri kireystaan ama 2000 ama 3000 dollar ka bixiyaan waxa laga yaabaa inay dhahaan ba 10 kaas bariyo fasaxa ahayba ama qofka kasoo qaado kala wadanka loo asxaab ku leeyahay wadankaas kala iska aada hotel baa iska degaya 10 kaas maalmood ba marka kuwa badan baa jira oo special baa markay blog yihiin oo kala dhalinyarada lihiin oo ama reer lehayn ama ciyaal lehayn oo kale homeless bay wada badan yihiin guriyo ma lahaba guriyo ma walaanba meel ku hoydaan ba malaha inta fasaxayeen ma warsada ay gacanta ku wataan wax kasta ugu jira way alaabtiisa dhan in waxa laga yaa meel storage ay leeyahay oo alaabahiisa ku haysto laakiin dharkiisa wuxuu u baahan yahay 10 ka cisho uu safraayo halkaas ugu buuxdaa waxaan ku weydiiyey marka shaqada dhameysid oo kale sax ee doonaysid inaad meel kale u safarto tii adigu cidna wax ku weydiin bas si bilaash ah diyaarad iska koreysa si bilaash iska koreysa waxa dhiibay ID yar baan wadanaa oo kamera u shaqeyno kamid yahay system meel computer system ku jirna ay diyaaradaha isticmaalaan magacaaga la gelinay haddii u badato canshuurta wadankaas aad u socotida dhiibi ama xumo u dhiibaysid ba hadda marka dhinacan iimaanaayo dhan anoo dhan waxa ugu baxday 100 mise 120 dollar buu ahaa safarkayga bal iga sheekaysid halkaas ku timi ha niyo hore geysi waxaan markii kooda Nairobi ba imaaday laakiin Nairobi markaa imaaday boorsadeedii iyo diyaaradda waxa ku soo ilowday New York way New York wax dhar maba haysanin ba 2 maalmood ka bacdi boorsada la ii keenay ka bacdi hadana hargey waxa soo maray xamar maalin joogay
هدنا هرجيسة إماده هرجيسة مركا إماده قرشي جو حوا أفر الله تساعنا الجوجا هدي سيدنا كوشة أحمد وهدا وحاب الجوجا أسبوع بعصير مرايا وكاسة وين تيجي كده قرش ما قرش سنين بينا أسبوع سيج أفر الله تنسى على أي قرش سنين وين ديار دي مركا تكسر رعدي إن تكسر رعدي نيو كوكلي وده صوفو شو إن سماها سيدي هاد إيربورك اللي تجاي مركا بلا وضك هتاس من سوى دكتور ما ودين أنا لكو إماده إيربورك اللي تجاي وحاليا هي ماشية سأقص على diyaarad da marka kursiga ugu fiican oo ka barnaan waa qofka duuliyaha ah oo diyaaradaas adu un kala dhaxay agreement ama un heshiis ka dhaxay bay kursi ka siinayaan marka aniga Kenya Airways ku imaado New York ka soo raacay Nairobi ku imid hargeysana hargeysana waxaan ka soo raacay inaan kala asxaab aanahay diyaarad ay wadeen oo leeyihiin Ethiopian ha xamar soo marnay maalin baan joogay tan xamar iga soo qaadeen marka hore laakiin fadhii oo dadku wada ku dhex jiray hargeysa ka war bal iyada iyo waxyaabaad ku aragtay iyo New York su'aashaas waa su'aal saaid u weyn su'aalna waxa waa ay isdhahay marka hargeysa ka baxda ka jawaab sababtan waxay tahay wax kale ma aha hadii aan dhaho hargeysa saan u fiicantahay saan u fiicantahay dadku waxay isleeyihiin ninka macabsanaya waxay aaminayaan mala laakiin si ilaan way weydiiso moogtahay daacaddi markaan ku waramo sidaan ku sheegay 24 saac buu ahaa qorshaheyga inaan joogo hadda muddo waxaan joogaa isbuuc ah ama berbera ama hargeysa meelo badan oo aan magaalada aan ka tagin ma lahan qayb kasta waa la igeeyay aad baan oga helay aad baa ola dhacay hadda social media heega aragtay badan aan qofka waxa ahay dadka jinsiyadda Soomaalida leh sideeda iska jacal baa ahaa meeshaan markaa imaado waxaan dareemaba sida Soomaalida hore niyada iga jirtay dadka dhaqankooda saaid baa markaa oga helay meeshaan waxaan ugu cajibsanaa aad ku aragtay maxaa kamid ah walaal dhawaynta soo dhawaynta saaidka u weyn qofka aragtay wuxuu ku leeyahay inkastoo dadka badankood iska kay garinayeen waxay ku leeyihiin walaal soo dhawow walaal soo dhawow hadda erigaas walaal baa iga gadan barta aad baa oga helay hadda ka horna waa ka waramayba laakiin markaan imaaday magaaladan waxaan ku soo talagalay banki kaarkayga iyo waxaan watay $300 oo isdhahay isticmaal 24 ka saa hadhawn iska laabo sida aan sheegay ilaahay magac weli $300 waa wataa weli baash ma sidee weli waa wataa $300 hadda ka warada shaqada laabtina meel kasta waayo ma fahmiisa marka $300 dib kaaga duwanaysa lacag way iga duwan tahay sawta aw ka way kale ha Nairobi baan soo maray Nairobi inkastoo xataa guriga Nairobi degana aan waxba la iga qaaday aan guri oo aan degana caadi iska yahay saasay tahay laakiin ama Uberkayga ama gaarigayga ama meel aadkayga ila markasta Nairobi imaada maalintii waxa iga bixisay dhihlaa $100 aa sarifanaaya markaan soo tooso meeshan laakiin dadka waxa waaye dadka goob waaye si kale ku tilmaama garar maayo su'aal baa tiri markaan hargeysa ka baxay ka jawaabiya hadda ka sii jawaabno ka war haye diyaar haye su'aasha markaan hargeysa ka baxdo aad jeclaan lahayd inaad ka jawaabto runtii waxa waaye haddii koo horta markaan iimaanayay meeshan horta koo markaan soo baxay qof kasto aqaan wuxuu igu la taliyay inuu meesha aadin hargeysa ha dowma lakumood kaaga ma galay meesha maxaa ka doonaysaa war meesha isku tagin hadda hal qof oo bilaa aadan ah oo aan dhigi karo meesha tag oo igu la taliyay ma lahan hadda xataa maxay u sababeynayaan badana waxa u sababeynayaan dhinac siyaasadeed qabyaalad qabiilka xagga degmadii qabiilkaas mid tii waxaas oo dhan aan laag waxa ima muuqato sababtoo ah qof adduunkan jooga aniga wax ka galay ma jiro aniga personality sida ahay baan dadka kula dhaqmaa aniga waxaan rajaynayaa adi axmed oo kale waxa aan maanta kula dhaqmaa inay ula dhaqantay marka saasa dadka dhan wada lahaayeen run ahaantii dad badan xataa magacooda aan sheegi karin oo saaid isoo dhaweeyeen ama ha ahaadaan dhinac siyaasadda dad ku jira ama businessman laakiin maalinta airport ku soo degay ilaa hadda wax dhiba iska daayay qof aan walaal i dhihin iyo soo dhawow maba iga soo horbixin marka waa aamini waaye ilaa marka hore xataa waa ogaa dadka inay saa yihiin laakiin markay boqolaal qof ku dhahdo meeshaas aadin xoogaa shaki isgelinaysa waxa leedahay ama dadka ilaa weligeen aan dhulkan ma imaanin ama Soomaaliya dhan xataa ma tegin adiga sawirka marka horeysay madama Soomaaliya meeshu ugu horeysay mid baan ku sheegay sawirka waxa ugu horeysay shaki yar waa maalmihi aan soo baxay maalmo ka hor ba TikTok waxaan soo geliyay ani iyo fanaanka dalmayro dhahan hees anoo iska ciyaareeyna soolay soolay waxba aniga meen marka igu jirtay inaan xataa hargeysa aado qofa marka wuxuu ku soo qoray meesha wuxuu ku soo qoray arwa kaas hargeysa imo commenti faalada ku soo qoray waxba kama maba arkin ba xataa ilaa amniga hargeysa iska imaaday video aan soo geliyay waxa ugu dambeeyay soolay soolay
أذان واحدة مسوقين. وحبنا سوقين. وبس لها توا. كبعد هم هنا كم ذا مال أني ومجالد كم ذا هاد. هست أقول رسا مغلب صالة بهاد. تيجوا مكان. ها. لكن قفكي أنا كور تبين أو أنت كومن تيجي أس آخرية ده هاي. ها هست أنا لما أقول هذا هرجيس كده ستدك على ود باقي ليش. وأنا هرت إمادة. ماشي وحاك مجرتو. طب يا ريت كده قف حويدينا يا مالهن. مال كستو أتى دك ولا نمي أنا إتوسين رون أهانتي وح أو أمانت ليه كرو هرجيسة كودمي كودمي هنا ما أركن هاي لا يا من أحمدو وحدي رح دك وحش أنا ولي ما أركن لكن دك كان كم غلا وحدي رح حكليه إيدي من هنا أركو maybe جيل كي لينتي أنا سو عبد إنت بس أي حرس لينتي لا يحرس تاب بس أي حرس وحلا ده لينتي كله إيدي من لينتي كله إيدي من بيفهم إيش مركا دي وحدي ده كان أكتب أنا مجرت أما لينا especially ده الشعب كأ ما وحرجني سيدا يستكون أحسن بين هرجسي يمرها كله دكان ده كله سومالي ده وأنا أمسية ملك سومالي أنا كتب سومتو ده كده الشعب كي ده كده أصل ده كده ملك ستيد دقيه هين أما سياسة على سوق قلافة أما لبا قضيها إذا لكن ده كده أصل ده إن بيلوتشح أما عمر سيدا ده كده أخويا غانين عمره هذا نصو نقول حرفة بيلوني بده صح دني رضا الصومالي ده أظن بين تبنوتك أركان صح انت لا يقان ميجران دني ركلا حرفة كقولي ترى أو يجونا سيدا ذكر ديار ذا كود ولا حرفة عدل ذكر لا ويجران ويجران قاصة أنت ويبذين دول كان أما كاني أما صومالي أو كلا قاصة كاني ويبذين لكن ود ماذا أما يورب أما مريكان ك أنا أنت أنجرنا أما مغلي هل ويلو كلا جرو أو محمد الله ده أو دتك وحوقها سوشيال ميديا مركا أنت أنا بحاشة بالبلابي سوشيال ميديا أنت إسكار عرقني هدرت أنا كم بني وين بوضع لكن رن أهانتي نيهو سوشيال ميديا مركا كو سو قلبه إيجا مئهين أما عام كل نقا أما وحان كسمه كلهم وحا إيجا أهيد أنا عقب ذا وين كلا كل ما مركا برناي أو إيكم ديهين أنت ما أنت سوا عاد وريبا وريا تا ما أنت أما كاميرا مان باتا كاميرا مان موريك لا جرنس انت وعد الله ده نيو سام بان رباي سي وخ كيهلا وخ كو شيغاي ساس ما جيرن بايلد نيمدا ما بغرنين مارك كلي ان وخ ايغو كوباد ايغو دليي وخو اها سوشيال ميديا وخان ان ددك ان تسو ان هديبا اما اي حدل اي تها ام وخ انا كا عاون كرو اما سؤال اي سويديناين ان او جوابي كرو ان ان وخي سميهو الا ددكيس الا ما بدنين انغي مارك سبتاسا ايغو كلفتي حتى سوشيال ميديا اي وخان نبا قف دوني يا دنيا راح برتاح فضلاً ما حد تريد في الله إني هرتوا حيكون حرنت ماشي أجوكتي أنا قدام كأنجون مراكن كا وماش أو سهلاً أو حرفت عن لو برتو ويقارش بدن تحسين كده واجي لك ويقولوا وي سهلاً تسوي تو قدام وحاول فرصة ضب بدن أو قف كش قيسن كرا لكن قدام ما أهدم يلا هنأنجون نو كلا تو وماش أو سكر يسوي حاول سول أفريقيا مكان يا وأنا إسكو قارش بيتها مريكنك يا مريكنك مركا لكن مريكن مركا جوجتي لعقتي اكو برنيس هل سنه اكو سمين كرتا انت لكن ودا غرنينا شقوين سا وبدن ملحن لكن ستيل ولا برن كرا او سدان كو شيغبا ساوث افريكا اي ددك بدن اي كينيا اي اادان لكن مردو وحا رجينا انيغان ان مقلي سوماليا ان لو سو علين دونو اي اي كو ايفيشن كا ها ان ددك ليسنودو سيان هذا ليس ما بخن كرتو haddii taa dhacdana la soo culiyeen hadii meel kasto oo la joogo dadkii way ku baran karaan wax dhiba ma lahan ha arinka qarashka aad ugu dhawaajisay qof kasto oo isku dayay inuu xirfadan bartana uu ka fikiri karaa waa sax adiga imisa qarashkaaga waxay horta niyo aniga barki waxa iga baxday $40,000 waa hadii 10 sano ka hor ma istaqfar ana waxa iga baxday $60,000 laakiin waayas waxa lagu barinay $40,000 labaatan kaas dheeriga waxay ahayd aqoon la'aan dad ma garaneynin meela un baa lacag badan iga baxeen soo aniga lixdan baa igu baxday laakiin hadda ilaan lacagaha isbedeleen wax kasta qaaliyoobeen hadda dadka baranaayo waa $80,000 ay gaaraysaa way dhaafaysaa way dhaafsan tahay $80,000 gaaraysaa bay gaaraysaa marka micnaheedu ma aha marka $80,000 dhiibtid oo baalada leysinadaada aad wada qaadatid diyaaradaha waaweyn baa wadi kartaa micnaheedu kali waxay tahay marka leysinada dhan aad soo qaadatid oo lacagtaas ka baxday wariga lacagta ma kaama baxayso sababtoo ah kan shaqooyin baa bilaabaysa kanbaniya yar yar dad baa baraysa adoon baa lacag lagu siinaya had away ma had leysinada lacagta 80,000 iga baxday 60,000 iga baxday waa 4 mise 5 leysin ay ahaayeen
كوا كلو كسي حيغو ماركي لوغو دارو او كمبنياشي وحيالها ريتنج لوغو دارو إلا مليون دولار كودة دوانا يعني لكن أنا ما ديبي كروا كمبنياشي أمبا كاديبي شركة كاب حنا شركة كاب حنا المركز كبعدي الأكتر هوري اللي حتى كونا مر بعض وضو شو بيسا بس قرقر وضو خلي بيسا وسؤال في عم مش بيسا مر مر وحاد دي بيسا حتى كسو قاعدة وكلا بعضا أدون كانوا وحيالي يريرها كوكا لدوانا دان لك وأسلم ماشي وحاسمين إيسا أنا معلن كأه بحوش قيا كوا ديارة دهايان وإيمان إيسا أديك أرد ديك أها diyaaradda marka badan waxa ku baxaysa $200 saacadii soo maalintaas waxa la yaabaa hal ama laba saac inaad duushid $200 ama $400 aad duushay la iskuulka dhiibaysa hadana ka bacdi maalin kala soo laabaneysa intii kala dhiibaysa saasaas u dhiibaysa laakiin wax dhiibo 60,000 ma jiro laakiin laba sano qaadata aad marka wax u qiyaaseysa laba sano oo 60,000 ku loo qaybiyo amal oo bishii aad duulaysay af 6-8 goor aad bishii duulaysid oo kala qaybinayo arimaha dowladka iyo avisionka su'aashu ugu dambeysan doonayaa ka weydiin sax inta badan arimaha Soomaalida dhexdeeda waxyaabaha la hadalhayo dabcan fiil kasta waxa jira cid aqoon loo ka hadasho waa sax hadda dhawaan waxa jirtay diyaarad la celiyo Hargeysadan kasoo degi lahayd dadku waxay isweydiyaan marka siyaasad ahaan ka hadlamayno sababta loo celiyay iyo waxyaabaha ay qusayso anagana ma qusayso laakiin wareysigeena ma qusayso madama wareys siyaasad ahayn marka wax diiga warantaa dad badan ay doonayaan inay ogaadaan marka diyaarad la celinayo qaar ba kulan ma traffic ba wada taagan neeso su'aal fiican su'aashaas kala dadka way la yaabaan qofki wax ma garanayaa la leeyin laakiin waa su'aal fiican sababtoo ah anadaan waxaan ku dhex jir lahayn boo isweydiin lahaa diyaaradda ninka wada ma doqon baa mu iska socdo waa dhihi lahaa sidoo kale ha laakiin sababta diyaaradda isku culisa waxa waaye hadda wax yar example kaasina marka xamar ka soo baxnay waxaan la hadlaynay air traffic controller wiilal iyo gabdha xamar fadhiyaan la hadlaynay ilaa iyo aan soconay 30 daqiiqo ugu horeeyay ka bacdi waxaan la sii hadlaynay dirdhow ma ad Addis Ababa dad kale oo jooga la sii hadlaynay ka bacda markaan soo dhaafnay oo dhinacaan iyo wadanka soo galnay waxa la sii hadlaynay dad jooga wiil jooga Hargeysa aan la hadlaynay marka diyaarad meel ka soo kacdo ay soo socoto dadkaas dhan aan la hadlaysid shalayto ama intii diyaaradda soo kacin ka hor dhowr saac ka hor waxba file gareysanaysa oo la dhaho flight plan wuxuu yahay xawliga ay soconayso inta kor inta ay gaareyso waxa ay wado bay systemka loo gelinaya diyaaradda marka fasaxa la siinaya way baxaysa marka hadii intii diyaar iska soo kacday ayadoo fasaxaysanin kasoo qaado kala xamar bay ku soo kacdaan dhahna xamar oo kala fasaxay kaysa xamar oo iska lahayn marka aad sabab soo gaartay waxay leeyihiin magaca oo diyaarad hebel baana systemka noogu ma jirti laabo hadii aad diid inaad laabatid ma dhacay marka labo hadii aad diid inaad laabatid adduunka sharciga dhigay wuxuu yahay hadii diyaaradda dad kale ay ku tahay qatar ama kasoo qaado kala meel beer in lagu dhufto sida 911 oo kala markay dhacdo meel baan raa in lagu dhufto ama qatar bay tahay oo waa laga cabsanaaya meel dad bay waxay ku tahay naftooda qatar markaas oo kala sharci adduunka dhan baa wuxuu dhigaya diyaarada in la soo rido laakiin waa wada ognahay dhulka aan joogno dhanba sideedaba awooddaas ma lahan ama diyaarad cirka maraysa lagu soo rido marka sharciga ku sixiga wuxuu yahay diyaaradda hadda iska sii socoto inay ku dhageysan ee meesha ay rabto ay tagto dacwad baa waxaa ka geynaysa qofkii diyaaradda lahaa ama kambanigii lahaa baa dacwada waxaa uga dacwoonaysa ICOA waa hay-adda oo hawada oo dhan oo adduunka UN hoos gasha hay-addii ku dacwoonaysa ka bacdi hay-addii fiirinaysa case-ki diyaaradda ma flight plan-ka aan ka hadlay ma file gareysatay hadday file maxay waday ma diiday amar inay qaadan weyso sababta ugu daran waxaa waaye amar lagu siiyay inaad qaadan weyso annaga xataa saas kale noota annaga xataa markaan socono marmarka qaarkood mar ma saabu ku dhacday marar badan inuu dhacdaa wadan kale anagoo gelayna waxay ku leeyihiin flight plan-kaaga uma jeedno qorshahaaga uma jeedno marka marmaray saas markay dhacdo dad annaga no file gareeyo oo wixii systemka noo geliyo kambanigeena wacayna waxaan leenahay dadkaas aan la hadlayna noomana jeedaan isla markii marka boobsiinayaan flight plan-ka noo xareynayaan marka saas lagu aqbalayaa soo badanaa saas waaye waxaasa kale ilaalinaya dadkii aad iyo aad marka haddaad qorshaha soo gudbin waxa dhici karta in dib lagu celiyo haddaad diidana awood hadday u leeyihiin ku soo ridi kara hadda Mareykanka oo kaleeto dhowr goor oo kaleeto waxay dhacday diyaarado dad shacab iska wateen oo kale baa qaybta White House-ka ama Pentagon la ogoleen waa lagula hadli warning baa lagu siinay badanaa dadka markay meeshaas galaan waxay ka tahay aqoon la'aan wixii ayagoo garanaynin meelo hadda White House-ka oo kaleeto
لبومايل أقل كعد ومرك فيه له لبومايل وأكتي سأه ممرك في الديار أنا كهين ديار ذا وأنا قاكل أنا وضنا أو ديار ذا هو وين وشعب كوضع وكركاس كمرايان أم أكتر ومرك أنا وأنا لو أقوليه لكن ديار ذا شعب وضعنا كله لو ما أقوله مرمري على ذا يقال أنتي سو مرانا ديار ذا F-16 هلا قد بديري مركزي ديار ذا ما بوقف جيس كفير F-16 أجمع رأسه أركايا مركزه ماشي كبيح وأغاني هذا عمرك سويت دكتورة وحاليا بوليس يبلا إيه سكرت سيرفيس أنت كوي مالان لودا محمد كده أنت إن لقباره هذا وح مركز كأيد وح قلت إن كذا عاي وون إن لوسي على جايا دقنين لوسي هدي كله تنو حبل جايا هدي تهاي مر هذا كور عصام يسوع كله مركز مرة دعاء اللي يصير كده بلا جاقة أمر دم بابط بولين مركز غير ما دش خلاص صح بلو حد يجور تها أرجع ديار ده هكون قرن ناي صح هدي شيء حوا هذا ديار ده مركا عن صارن تهاي إنت بدن بيردو واحد كوه هلا بكريفون أما عدقونية أي سكول هلا صح أما أي تريب يلا هلا أما أي ربط كلا هلا مركا سو كلا اللي بفهم عدقودة يعني تعرف وين هذا وين هذا يدوب سو فهمته نيو لغة قونية شرته ما لغة قونية ما درته وحكينا لبو حكينا ميد كود وحواي ما أنت وحلاقي يا منا وحلاقي يا با شن أما لحجر إن تهاي أنت جار أو وحص عن رهنة، سواء توحى عن رهنة بدنا وحواي، أنت صدق هو بنقف كلنا هاي، أنت دقيقة ما ساعدوا كهرتي، ماشي أوسع عنه ماشي أوسع عنه هو ذي ذا وحص عن رهنة، مركو حاليا ما أنت كلنا شنجر صار رهنة، شال إنا شنجر رهنة، مركي سنة كذا اللي صار ده فور ده مركي اللي سكوت داري وحاليا طبعا كنا جار إنا صار رهنة، مركي قف كبل آذن كأو حنا قرايا مركو ده هاي، وحي ما بكف كرايا. فاتحدو آخرنا وفاتحدو صلاتي بمسيرة يا وكلا أنت تاسع ميت كينز ميت دلوقت وعشقة وحليه وحليه وقفك إنه لب لبي يتسيد تحت تمسع عضد وديارة سووا ذي هردم النفط أي كذا عيسى تاسع ويكيني كرتايو وحي إنه ضد كنا شقدي سجدتن وربا لكن قفك بهاري كيسي عد كيسي ماله وحليه إنه وياها سرت هالمرية كي إنك كتاعي أنت مرة قارن اللي نفهمين مرة اللي نفهمه مرة واحد على بعض أنا دكتور حكوا ليهم بحبك ما إنا فاهمين أو فلان تين أنتين أنت سواء تنتي لا هذا هاي سبيكر كوه حاكي ده يصير محبلا جم فاهمين كسر عليه بس كده كسر عليه سيدار بس كده هذا ضد يارتك حيني بحاتك بلعب اسمه مرة قاعد بدر وحاتك بلعب يا ماشي أصعب أنك حرين ده سواء حدي كم صار لي بقى أنا ده رجيت كسر سعتي ها مقدس شكل سو دولي سيد ها ladies and gentlemen ديارتك كحرين تبارك ديارتك ما قاعد على شيء جيسا ديارتك هبل بانا هاي today we're gonna be flying from Mogadishu to Hargeisa flight time is 1 hour 15 minutes we're gonna be cruising at an altitude of 30,000 feet and then كبعد مركب حلاي هذا وان شيء سو ده وهذا صدق كنا قارينا هذا كبعد وحاكوسي درسا and Hargeisa weather cloudy skies or sunny skies whatever أربعة days I see the weather time winds are coming out of the south blah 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 it does let the hisa markab la xadooni aad u tiraa sidii aad u diyaaraday ka xaynayo kala aragay la shakisanay hal mar aad dowdid sidii diyaaraday aad u hadda markaa fuulayo baad diyaarad markaa caawin oo bixnaa waxaan leenaa markaa diyaarad aad ifa dowdid adigso okay ladies kuu dhici jiray laakiin naga ilaali kuu dhici jiray laakiin naga ilaali mid aad ila ku gireer waxa ka tii waxa ku bilaabay saada ladies and gentlemen my name is Ali I'm your captain today we're going to be flying from Mogadishu to Hargeisa cruising altitude of about 25,000 feet. Flight time today is 1 hour 15 minutes. And once we get to Hargeisa, we will be parking at gate Alpha 2. Weather in Hargeisa, clear sky, 77 degrees Fahrenheit. We want to thank you for flying with us today and welcome on board. What? waxaan sheegay samacna oo ma fadhido laakiin dad waxa jira businessman ah oo Hargeisa iyo Muqdisho dhexdeeda ka shaqeeyo kala oo weekasta baxo ninkaas markaa waxa laga yaabaa dalab inuu wato oo markaas Hargeisa rooba ka do mar waxa laga yaabaa daladiisu inuu maanta soo qaato sababtoo ah uu sii sheegtay waxyaalaha soo kaleeto dadka businessman ka oo badan maalin kasta duulale loogu talagalo oo waxaan fahmayaa 30,000 feet iyo lagu duulaya iyo kulli baal khibrad badan u baahan wiye een taa hadii ka waran tusaale ahaan waxa jira dad badan oo asxaabaha oo diyaarad ku kaxaysay brefda gaar ku ah een dadka ku kaxaysay waxa kamid ah Cabdiraan Hareer kale taas inta garanayn waa sax oo bartay waa sax qofkaas oo kale oo muddo dheer cabara tusisay ilaa ugu dhe 30 minute 40 minute hadduu diyaarad ugu kaxay ma isku halayn karaa inuu idajin karo ama diyaarad kicin karo hadii cilad ku timaadadse ma badbaadi karaa waa su'aal fiican waay een midda koobad waa maya qofkii hal mar oo diyaarad aan Cabdiraan tusay ama qof kale tusay qofkii diyaarad intuu ku wado safely ama qofkii ayuu waxba diyaarad gaar ma dhigi karo laakiin haddii emergency ku imaado kasoo qaado kale maalin ba
هذا إلهي كم كان عبسنا أنا ما عندي أرد أسوق القفلة سعر قفك ولو ود وحباك وين ماذا ويكذب على عسنتها إنه أنتو قفلة سوا هذا سوا طب مركز تبدأ على هذا لسا هذا كسوق هذا كمكان هذا عبسنا ستيرينج سوق قوة عاير سوق جد مكان ده إلا ما هذا كور الله سوا ذمكته ديارة عسوق العبسنا وكيني كرا وسود جين كرا سود جين كرا ها ديارة بالعشة ده حق عارين لكن at least نفط هذا ما قاريس وبدبادينه باشا وبدبادينه باشا هذا مركز إلهي كم كان حقا وي ويسقمن كره مرنا بدع على إنتي أدوات برنسي بايلوت كلو أما إن قفكي كلو ذي دار ضخلا إنه صحيحضو أما حنوصضو أما ما أنا أقول ما دعون لكن مر بضنا أرك هذا يوتيوب ده قشيل حتى أكو قرتيد مر بضنا دع ذا أما قف شعبه أو ديارة سود جي أما قف بايلوت كي كلو سود جي سوته كابتن كي عدنتي مر بضنا بدع على وحنيلا هذا ودنك أجوجو كلام رايكن ك لا بق مصدق قروي كده على سنة كي أو بايلوت كي صارنا أو دمنا يو وقف شعبه أما قف كله تودياره تسود الجناء وين على مركز الغي ما دش خلاص صح هذا إيش إيش جيم كه جيم كه هذا إيش صوت تطيح وتكتي وصار مرة عسى أوره هذا لكن صوت أبوك هون أردا هان جيم كون قاعد يجري لكن هون هان تأنت سائل جيم كي أروح إيش يا مدة كل واحد تاني دوا عركته سفر كان واسكج على إنا سفرة وما لا عصب يروح كسر أر أركو سائل سائل بقى وجعله عيارك ورث إسكتي عيارها نيو إله إله يا من غيران كبد مداودي ما كله جري تيم كمان كلام ما كان ليفربول أرسنال كويس ووين لكن بحنا جعل هاي أمريكان فوتبول كإدهان كسبولي جام عدد أي واحد سين داونا اللي وعيار كويس سعد وحسيا كويس أض الله صعده سعد الله صعده فنك سعد كتين أصحاب ضن فنانين أوان ركي دينكو مارتي أصحاب هاي صوت دبي نيو سعد بفنك وجعل سعد فنك هاي ساعة وجعل هاي dad kan aan isbarnaa ama fanaaniinta ana run ahaantii dad waxa waaye ani magaalada aan deganay mareekanka oo kale intay mar imaadeen oo kale oo ama diyaarada aan saaray oo kale to ama qof kale oo isna qaanno fanaanaha qof kale niskan si baray soo badan dadka saasa isku wada barbaranay run ahaantii hadee saaid been u fiican tahay sababtoo ah fanaaniinta kooy wax xisaa مكوي هرم كو دمبي كو هره كو هره كو هره غير على هذا على اصحابته واصحابته لكن كو هره سيد حسن ادم سمتر موغياش احمد موغا سعد وجعلها ددكي هره اني اهي سعد حتى هسا عندي استحتا كورن هذا كو اد وحسي سو دغيتو ما جرتايو انت بدن حتى سيد حسن ادم سمتر حسن ادم سمتر با سعيد وده جيستا هاس أولي أنا جرني ما أملاينا إني جرتا إسكو ده مركز غير القادم ما هي إسكو بدي حوار مركز مسخوش كجري أنا إسكو قاله ديار ده بقول جيستا وأكون جيستا كرتها وعي وأنا لو أقول يه بلوت ما لذا وأنا لو أقول يه هيرفون أقبتها بيه هيرفون أقبتها هيرفون كأي وحولي هي بلوتوث وتلفون هو حرن مركز ستيل ولا جار ربع إنا مقشيد ايه ترافيك كنترول سيدان كسو هاد اللاي مركا كلها اللايان مركا حواست عادك انتا اسكي قابسين هاي اسكي ديكي ستالك يا الله هاد كسو دادك بالآذن كا مركا كو ديارد برناي مركا صوفو الله ايوك انا فاتح هذا اخرنا انا قرآن ايقتنا مالي هاي مانجري وي هاد اله ايقع فيه ما مروح اسأر كيسا مركا سوق ليسي اذيو هاستا عدي بعد هيسي مسي داونلود جرستا هاستا ديكيستا الا وحو اسكلا قو سريسا هاستا هو كسير كسير ها اسكلا قو سريسا مركا لكي انا دادك بضل او ميه اما ديارد بها اهاتي هاسا ديكيستا meelaha jimki iyo jacalahay iyo marmarka kale aan gurigeyga iska joogo iyo heesi hore igu tiri diyaarada marka laga yimaado diyaarada madama wada diyaarada tahay gadiidka nuucba tacashin ka haysta gaariga gaariga aad u jacalaa nuucba tacashin ka haysta seka wada nuucba tacashin mar walba inaad yani ka haysatid ama aad lahaatid baabuur ma hadda doonaysaa yani baabuur yibsato kale nuucba tacashin aad ku raaxaysato ka haysatid oo diyaarada private jet da mid ay dhahan waxa la dhahaa aad embry 120 oo kale diyaarada ay dhahan waxa la leedahay sariirtaadii waxa ka saarnaysa way marka haddii ay ila i gaarsiiyo mar aan qadiyo alaabtaas oo kale ha waqalid baro waqalid taas kale ka hadlay wa bida sariirta la ilaa 10 million ka hadlayna 5 ilaa 10 million sel ugu goyay waday wa adagt dawladdu ma jirta ya dawladdu ma jirta dawladdu ma ibsan kartaa in qadiyo ha wax adiga wartaa iba dad ku suuq ma waruntaa inta iyo nacaba tacashina wallahi su'aal fiican way niyo ana cuntadeeda wax waxaan jecelaha kooban dad hadda markaan travel gareeyo kale aan kasoo qaado ama dubai aan aado ama turki aan aado laga ma yaab in cuntadooda taabto waxaan raasanahay wax aan aqaano soo cunta ahaan waxa ugu jecelahay
بريسي باستا انا سومالي دبها وي اوتدي ادك سومالي اوري جيري او بريسي باستا اها وا اسك جعلها ديريده دخليده مرك قار الى تاد ودي مر با لغا يبا سيده تعاد ان تري وا رتا ها وخا ما سيده بنس وخا غمس وا وا سيده البنس ان وخا دلبن كرتا حتى شعب دا تان شيغا هدا كسو قاد بريبا دوليسا وخا دي كرتا وا اوشيغيسا وخا ليدهي ان هدا كتا مسلم تاد مسلم ميل با دهيسا سو عنتو حلال اه با لو سينايا مرك لك انا بدنا وخا سميا سيدي سامر كديارته كلا مركز عن تسوق هنا وحيالك كنا وسوق قطع عن تأنا أو مقاهي وحكي سوق قطع سو عن تدا يدبا بدنا وديارته إن دنت أوقات سبت ما إيه وببهرنا ترى بريسو مالي يقول فرا ها هو يعني وحري لكن هذا بعض تكور ولا يقول فرا مركز راسي على عطسن كرتا بريسو كلا ويا هيا أو ولو بريس كي هندي ده سمي سوق كلا بنياني كحساس إيدها نو كلا ويا هيا chicken كي وحاسو كلا عن تحلال ويا هيا سو والمقاهي جوري سو نوعركة حكوا عبسيجي een markii koowaad oo diyaarad wada igu cabsi badnay way ma sidee dabaadiga een jeexaan ama Umar haa maxaad ka cabsataa qofow waxa jira oo waxa ka cabsada ani maskan ka cabsada way maskax hata kan tooyga ah dad badan su'aasha weydiiray waxa weyn maskan ka cabsana waxa ay tahay sababta noor ani dad baba tooyga hata ku ciyaari karo taaban karo waxa uu caag yahay oo ilmaha ku ciyaar ma taaban kari nafta iga dhace way maska kale tv hata ina ka daawado ma jecli هذا مرة تيك توك في فيرنيس حوالي يحصل فلان ماسك مداون كري لكن نفتا ويقدر واحد جلس ورب ضمن بلو جولا قال يك واد قارو قشري ويران تادي صور كا وش عشان يحسوس جوجل ان في صور اوج عشان انا كفكر واي صور اوج على هاي صور حسوس قارو جوجل ما تشري يوم مركز عارف تد ايه وحدين لها كي مرض القاصر انا نقضي ما هي كا الى نصورك ما هي كاس فلان الدبا هاي او قرقي صار فلان دلجا او كوتالا ايتالا لكن صور هان هاي لكن وحدين لها ايه حتى مركان كده واجي شقا هاد كور دولد او شقين جري ايه صور كميد اها او اصحابتي انا شقين انا لك علي صور كاس عندي لها صور تو اه شقا شقا سايد اوج على هاي هاي أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن كل أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن والله بلا سؤال فعلا أنا أسوي دي يعني أهان تيد سويت وقفك بلا آذن كأ وأنا أسفي رسام مركز طوال ده هذي شلايت واحد محام بدل لها نولش إذا كبدل لها أنا أهان تيد وحفي عنا ما وحهم ب وحهم بدلين سويت أنا بحياتي هاي هون أهان تي قف مئه أو عد تاجر أنت كده شيء نولش إيزي ما حكست صف ضيع دكتور مري لكن وحكست أنا صام مري ما أنت قف كأه إيجا دكتي ما قرته oo inaan bulshada meel kasta joogto inta u tago ana waxba heysanin ama ayagu i garanayeen in inta iska la caweeyo waqti iska la qaato iska laabto ama ayagu i garanayaan ana maanta galaashayda fiirnin dhaha yaa igu soo socdo marka sababta darteeda waxba ma ka bedeleen sax ama Umar aad uma sad aad baa uma sad Ahmed saaxiib yaa intaas waxa ku eeg wareysi gaar ah oo aan la yeelanay Cali Umar ama Pilot Sheikh sa hadba u taqaaniin oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ah ee Frankotiriska ah ee la xirfada pilot nimada ama wadida diyaaradaha aad u basantahay Cali adiga abdan Ahmed